gabadhaada soo eegaysa, gabadhaada kale qaan gaadhay, iyo gabadhaa kale ee iyadana doonaysa inay guursato, guurkaaga ha guursanin haddaanay hooyo raalli ka ahayn. Ha guursanin wiil aanay hooyo raalli ka ahayn, waalidkaa raalli uusan ka ahayn, marnaba ha guursanin. Nafsadaada say doontaa u jeclaato, waxay doont wuxuu doono ha kuu ballanqaado. Hooyo iyo aabe haddaanay raalli ka ahayn ha guursan, waa haddaad doonaysid farxad, haddaad doonaysid ubad saalixa, haddaad doonaysid degganaansho, haddaad doonaysid raaxa adduunyo, haddaad doonaysid janno adduunyo imad aakhiro, haddaad doonaysid ubad aad ku qabowsatid, haddaad doonaysid adduunkan inaad ugu sarraysid, haddaad doonaysid wanaag adduunyo wanaag aakhiro, yaa nafsadaada waxa ay ku jeclaata ha yeeline hooyo iyo aabbo ka dambe. Sababtoo ah xataa hooyo iyo aabbe hadday qof xun kuu dooraan oo ay u malaynayaan inuu fiican yahay, ilaa hooyo qof xun kuu doori mayse, hadday kuu dooraan ogolaanshaha aad ogolaatay baarinimada hooyo ma wiilkaasaad igu darteen, haye hooyo, intaa ayaa Ilaahay kuugu bedelayaa ninka oo qalbigiisa laguugu hagaajiya. Soo ma ogidin, baarinimadu ciyaar maaha, baarinimadu ciyaar maaha, door bay ciyaaraysaa tijaabiya. In badan oo gabdhihiina waan ka weynahay runtii, anaa tijaabiyey xaaska aan qabo oo aan runtii aad u jeclahay, Ilaahay ha ii daaye. Yaa gabadhaa ayaa wallaahi waa hooyaday baa ii doortay, wayna iga yarayd, mana aanan aqoonin, habeenna lamaanan sheekaysan. Yaa markay kuwo kale ay igu dagaalayeen, gabar maa la aaminaa, gabar aadan la sheekaysan oo aadan gabdhaha waktigan, dee waa la ii dooray. Nacas maa taa marka lagu dooraaya, annagoo gabdho ahaana nimanna loo doorine, se adoo ragee gabar lagugu dooraayaa, dee waayahaye gabdhaha adiga aad sheegaysid ee aan la aaminaynine khatarta ah. Yaa aniga nin baan ahaye, garan maaye sow mid uun intay isku kaysoo caddaysa xuuralcin isaga kay dhigi mayso, yaa oo hadhowna seef iila soo bixi mayso, carab dheero carraweela. Waxaan u xil saartay gabdhaha aad sheegaysid ee aan la aqoonin gabar, gabadhii aan u jeclaa hooyaday way iga weyn tahay da'daas, way iga khibrad badan tahay, khibraddaas waa hooyaday ijecel, hooyanimadaas waa gabar, gabarnimadaas intee khibrad ah ayay hooyo isku darsatay. Hooyadaasaan u xil saartay gabadhaa inay iga soo jeegarayso, way aamustay marka. Waxaan yidhi intaaba isku dar, hadday gabadhaa hoosaasiso oo hooyo gabar fiican ay u malayso aanaysa ahayn, baarinimadayda iyo ogolaanshahayga hooyo samictu wa ataact samcan wa taacan aan dho, ayuu Ilaahay iigu bedelaa, gabadhii iigu hagaajinayaa. Way aamustay gabadhii, waa la ii keenay wallaahi qaahira eeroboorka iigu horeysay aragtideeda, waa gabadhii dhammeed ee aan nolosha la wadaagi lahaa. Sanooyin iigama dhumin sida gabadhaadaas lixda sanaad wiilka ugu dhumisay, gabadhaadaas kale aad shanta sano ugu lumisay, adiga aad saddex sano wiilka ula socotay, haddana uu kaa tegay markuu ku miirtay oo uu subugii iyo dheeftii iyo dhacaankii uu kaa miirtay, mid kaluu haddana madaxa saartay, soo ma ogid, tu kaluu miiranayaa, adigiina wadaadadaad ku meeraysanaysaa, laf iyo maqaar markaad noqotay. Shan sano way dhuuqayay, shan sanaa la socday, hadduu taleefoonadii xirtay, waa shan cunug intii la dhali lahaa, waqti badan kaa khasaari, soo maa aniga maalinigama khasaarin, bal saacadnigama khasaarin. Eerboorkan kasoo kaxeeyey guriga markaan nimid, dhowr habeen kadib, tii iyo laba kale ordaya waa kuwan, wadaadkii bal middii uu lahaa hooyaa ii doortay aan soo aragna, way yimaadeen awal yir anoo fadhiga fadhiya gudahay ku jirtaa, saddexdiiba dalaq gudahay u galeen. In yar kadib gabadhii baa soo laabatay, hadalkay itiri ma ilaawi, waxay tiri maxamedow, macalin maxamed baan ahaa markaa, dacwad ma bilaabin, macalin maxamedow, waxay tiri hooyo gabadhii kuu doortay gabar maaha, insaan maahe, waa malaa'ig,
iska dhaaf gabar kale oo aadan aqoonin aniga, ha ii ogolaanin gurigaaga inaan imaado. Gabadhan waa lagaa bedelayaa. Waxaan ku yidhi, sidaad sheegaysid horta waa malaa'ig gartay, waxaa dooray aniga maaha, nafsadaydan miskiintaana maahe, hooyo macaanaa ii doortay. Tan in la bedelo iska dhaafe ka fogaadayaana idin bedelini, inay idin bedesho maahan iyada lama bedela. Alxamdulilah, maanta waa wareegaya waay aragtaan, habeenba meel baan seexdaa soo maaha, yaa xaggeed jirtay iyo xaggeed ka timid, goorma soo laaban, wareeg badnida maba aqaani ka waran waxyaabahaasoo dhan, waxaad raggii lugaha uga xidheen yaa waxaad raggii lugaha uga xidheen soo ma garan. ilaahay waxaan ka baryayaa iyadoo kale io ka sii fiican allah idan ka yeelo, uurkiina allah hagaajiyo, akhlaaqdiina allah hagaajiyo, mustaqbalka gabdheheena allah hagaajiyo. ilaahay waxaan ka baryaa rag malaa'igaa allah idin siiyo, rag madaxa idiin saaran, indhaha hortoodaad u joogtaan, faraanta idiin noqda, wehel idiin noqda, ku dhowrsataan, uwa saalixa ka heshaan, allah idiin siiyo. ilaaliya guryaha, ilaaliya idinkana wanaagga raadiya, guryahana wanaagga la raadiya. guryaha gabdhaha inta badan waxaa ka kiciya gabdhaha, waxaa garoobeeya rag maahe, waa gabdhaha kale, waa gabdhaha kale, waa asxaabta, waa asxaabta wanaagga ka shaqeeya, wanaagga ka shaqeeya. waxaa la yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, maxaan ku noqonay khayriyada, taamaruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar, wanaaggana waad faraysaan, xumida waad reebaysaan. wanaagga ka shaqeeya, allah idin barakeeyo. qalbiga allah inoo wanaajiyo, qalbiga allah inoo wanaajiyo, qalbiga allah inoo nadiifiyo. walaalayaal, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa marka hore xuduurkiinan, inaad ilmihiinna yaryaraa xataa soo kaxaysateen. ilaahay tallaabada aad soo qaadeen waxaan ka baryayaa, miisaankiina xasanaadka allah idin kaga yeelo, dembigiinana allah ku dhaafo, reerihiinana allah idinkugu dhowro. intiina xanuunsan ilaahay waxaan ka baryay, ilaahay ha caafiyo, xanuunka allah idinka qaado. meel walbo aad ka xanuunsantihiin allah idinka qaado, kor iyo hoos allah idinkaga qaado xanuunka. jirka allah idiin ammaan yeelo, ruuxda allah idiin ammaan yeelo, qalbiga xubnaha allah idiin nabadgeliyo. ilaahay waxaan ka baryay, haddii laydinka xiran yahay, wixii idinka xiran allah soo daayo. ilaahay ha soo daayo, ilaahay waxaan ka baryay, allah ha soo daayo haddii laydinka xiran yahay. haddii laydinka maqan yahay, allaha idiin soo ururiyo. caasi haddii la yahay, allaha baari idinkaga yeelo. irsaaqda allah idiin waasiciyo, nolosha allah idiin wanaajiyo, deganaansho allaha keeno. inta aanan guursanin guur xalaala allah siiyo, inta gabare aanan guursan guur xalaala allah siiyo, guur xalaala allah siiyo. ilaahay inta guursatay ubad aanan dhalin, ubad saalixa allah siiyo. kuwa inoo joogana allaha inoo wanaajiyo. ilaahay waxaan ka baryay, ilaahay waxaan ka baryay, adduunka waa laba ciishe, labadaa ciishe raali ahaanshiis allah nagu nooleeyo. hooyooyin badan baa caajisan runtii, jilbaha ka caajisan, xabadka ka caajisan, neeftu dhibaysaa, madax xanuunku dhibayaa, dibreshan qaba, welwelsan, murugaysan. allaha ka qaado culayskaas, allaha qaado. in badanna ducay soo weydiisteen runtii, ducooyinkaas dadkaas faraha badan qaar waan ilaaway, ilaahay baanse waxba ilaawin. ilaahay waxaan ka baryay, qof walbo idinka iyo aniga na soo weydiistay duco, noocay doontoy ahaato, ilaahay waxaan ka baryay, ilaahay ha u yeelo, ilaahay ha u barakeeyo. hadduu xanuun yahay, allah ka qaado. hadday dana khaasa yihiin, allah u yeelo. hadday tahay maaragtaay dadka xiran, allah usoo daayo. hadday adduunyo adag tahay, ilaahay ha u jilciyo. ilaahay albaabada khayrka ha u furo, albaabada khayrka allah ha u furo. in badan baa runtii hindiya ku tacbaansan, oo halkaa lacagaha looga guranayaa cudurkan kansarka la ildarana, allah daaweeyo, ilaahay ha daaweeyo, ilaahay ha daaweeyo. ilaahay baan ka baryay, cudurkaa kansarka allah naga qaado, cudurkaa kansarka allah naga qaado. ilaahay cudurkaa ha naga baabi'iyo. dhibka ay ummaddeenu maraysana ilaahay dheefa ugu bedelo, dhibkaas ilaahay dheefa ugu bedelo, cuduradaas caafimaad ha ugu bedelo, culayskaas fudeyd ha ugu bedelo, abaartaas aaran ha ugu bedelo, colaadaas nabad ha ugu bedelo. cimriga allah inoo barakeeyo, cibaadasan allah ku barakeeyo, cimriga allah inoo barakeeyo,
masaajidkan ilaahay waxaan ka baryay masjid tawxiid, kii lagu midoobo allaha ka yeelo, kii dadkiisu isjecel yihiin allaha ka yeelo, kii horumar iyo ammaan iyo wanaag keena allaha ka yeelo, kii ummadda wacyigelin wacyigeliya allaha ugu yeelo, gabdhihii wiilal kugu soo saara allaha ka yeelo, mid akhlaaqda dhisa allaha ka yeelo. ilaahay baan ka baryay masjidka allaha barakeeyo, imaamkiisa iyo shaqaalihiisana allaha barakeeyo, ardaydiisa allaha barakeeyo, qof walboo masaajidka wax tara allaha barakeeyo, qof walboo ku xirnaadaa mid anfaca allaha ka yeelo. adduunka waa laba beri ood garanaysaan, labadaa beri waa laga tegayaaye. raalli ahaanshiisa allah nagu nooleeyo, ilaahay ha nagu nooleeyo, ilaahay raalli ahaanshaha nagu nooleeyo. adduunka ilaahay nagama saara ilaa isagoo raalli naga ah maahane. haddaan ka tagnana rasuulka maciisa jannatu lfirdows allah isugu kaageeyo.